qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Amerika Qatar Sheikh Tamim bin Xaamid ayaa si gooni ah shalay oo arbaca ah taleefan kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Amerika ayaa wuxuu labada dhinac kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya Qatar Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xaaladda taagan gobolka iyo caalamka sida lagu sheegay war saxaafadeed ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta xafiiska ku soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf kulankan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee dariska ah iyadoo wasiir Yuusuf uu gudbiyay fariin muhiim ah ka timid madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele xaaladda bini'aadnimo ee ka jirta marinka Qasa ayaa sii xumaanaysa iyadoo ciidamada Israa'iil sii wadaan howlgalka military ay ku dhinteen in ka badan 37,200 oo qof ayna ku dhaawacmeen 85,000 oo kale tan iyo bishii Oktoobar ee la soo dhaafay weerarada military ee maalinlaha ee ciidamada Israa'iil ku qaaday magaalooyinka iyo tuulooyinka danta galbeed ayaa sababay dhimashada 538 qof iyo 5,200 oo dhaawac in ka badan 9,100 lagu xiray xabsiyada Israa'iil tan iyo 7 Oktoobar 2023 dhinaca kale waxaa socda wadahadallo dadban oo u dhexeeya Israa'iil iyo Hamas si loo gaaro heshiis xabad joojin ah sidoo kale isku dhaafsanaya maxaabiista dowladaha dhexdhexaadinta ee kala ah Masar Qatar iyo Mareykanka ayaa isku dayaya inay soo dhaweeyaan labada dhinac si loo hirgeliyo qaraarka xabad joojinta ah ee uu meelmariyay golaha ammaanka magaalada Bargo Enzania ee dalka Talyaaniga waxaa maanta oo Khamiisa ka furmay shir madaxeedkii kontinaad ee wadamada G7 kuwaas oo kala ah Mareykanka Jarmal Faransiis Ingiriis Talyaaniga Kanada iyo Jabaan shirka ayaa looga hadlayaa dagaalka Ruushka Ukraine duulaanka Israa'iil ee Qasa tahriibka isbeddelka cimilada tamarta dhaqaalaha ee adduunka waa markii 7-aad ee Talyaanigu martigeliyey shir madaxeedka G7 isagoo markii ugu horeysay martigeliyey sanadkii 1918-kii waxaana ugu dambeysay sanadkii 2017-dii ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa maanta oo Khamiis ah qaabilay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo booqasho ku tagay dalkaas si uu u qayb galo kulanka 8-aad ee madasha dhaqaalaha labada dowladood Erdogan ayaa lagu wadaa inuu magaalada Madrid kula kulmo boqorka Spain Philip wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Stephen Segron ayaa maanta ku dhawaaqay sii deynta muwaadin Faransiis ah oo lagu magacaabo Louis Arnold kaas oo u xirnaa Iran tan iyo Sebtembar 2022 kadib markii lagu eedeeyay inuu ku xad gudbay amniga Iran Norway ayaa ku dhawaaqday inay u diri doonto Ukraine gargaar ciidan oo dhan 480 milyan oo lacagta Norway ah una dhiganta 45 milyan oo dollar warqoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Norway ayaa maanta oo Khamiis ah lagu sheegay ujeeddada gargaarka military inay tahay in laga hortago Ruushka oo qabsado deegaanno cusub oo ka tirsan Ukraine boqortooyada Saudi Arabia ayaa ku dhawaaqday inay soo gaaray in ka badan 1.5 milyan oo qof si ay u gutaan acmaasha xajka sanadkan Saudiga ayaa sameeyay diyaargarow ballaaran oo dhanka adeegga iyo amniga ah iyagoo laamaha amnigu ay qabteen dad tiro badan oo doonaya inay xajiyaan iyagoo aan haysan ogolaanshaha xajka wasiirka arrimaha dibadda Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa gaarsiiyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed fariin uga siday madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele Abiy Axmed ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay xiriirka ka dhexeeya labada dal ee ku dhisan iskaashiga danaha labada dowladood iyo xasiloonida gobolka